taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmooyinka yuguri arcade iyo ee deegaanka samkaaq ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne maxamed cabdilaahi ciro oo saaka subaxnimadii safar ku soo gaaray magaalada laascaanood iyo deegaanadeeda. musharaxa ayaa bulshaweynta degmada yuguri iyo arcadeeye ka codsaday inay siiyaan codkooda kuna taageeraan isbeddelka cusub. dhammaan shacabiga haweenka iyo dhalinyarada iyo waayeelka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida deegan ee shucuurtiina u muujiseen. taasi waxay na tusinaysaa inaad rabtaan inaad isbeddel ka dhaco dalka Soomaaliland. fursaas maaha, so isbeddelka ma taageerayno. sool sanaad iyo cayn codkiisa oo midaysan ku soo dhawow madaxweyne. aad iyo aad baa kuu soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyaga waqtiga dhow boqolkiiba 99 baan soo dhawaynaynaa. dhammaan shacabka haween iyo dhalinyaro iyo odayaalba waan salaamaya. marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka labaad mahadnaq ballaaran idinka soo jeedinaya sida ay soo abaabusheen ee isugu soo babaxdeen idinkoo muujinaya dareenkiina iyo shucuurtiina. aad iyo aad baa mahadsantihiin. dareenka idinka muuqda iyo shucuurta idinka muuqataa waa mid isbeddel doona. soo sidaas maaha, soo isbeddelka taageeri maysaa. soo shacabiga Soomaaliland dareenkiisa ma taageeraysaa? soo xisbiga bulshada ma taageeraysaa? soo wadada ma taageeraysaa? soo kulmaada bali mayno? dhanka kale, degmada Kalabayn ayaa maanta si ballaaran looga dabaaldegay iyadoona si ballaaran ay dadweynuhu isugu soo baxeen shawaarayada degmadaasi iyagoona ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee wadani. waxaana ka hadlay odayaal iyo wax kala taageersan xisbiga wadani. waxaynu ku taageeraynaa xisbiga wadani si mugyo miisaan leh. warsoosoo maaha, soo wadani ma taageerno. waxaan golayaasha ka maqlay ama meelaha laga hadlayo media, social media, maxay ahayto xisbiga kulmiya oo dadka kala qaybinaya, kala geynaya. anigu waxaan leeyahay xisbigani waa xisbigii dadka midayn lahaa quluubtiisa, xilkana hanan lahaa. aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshada reer Kalabayn ee firfircoonida iyo kartida iyo howlkarnimada lagu yaqaan iyo inaysan taageeradoodu kala harin. aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin isu soo baxani. waa soo baxayni shanaad baan filayaa. waxaan rabaa waqtiga oo aad u kooban. wadaali Star TV Laascaanood.